بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيال ميل كستو واتوكتان وحاجكو سودو وينيا برنامجكا قلب وناكسن يقوكا دا وضيال شرفت مضلو سيدة عادة دا برنامجكينا إذا كو عصوب حدو سعوتان قلب داف كاسي وكال عاصب تدا إسنين تا أي أربعة دا برنامجكينا وحاسي ودجرا أنو دا دهينا أنيقا ونمعا إيو مهاد عبدي روبلي. دا وضيال برنامج كنن سيدا عادة دا سيدا وكلنا وحاد إذن ويدنا سؤالي الحرالها برشادة في صمالكا سوغانتا يا قيبك لو دوان حاق الديني قنايك مغنين كالمها كلا ولالك المهد أو نوصو ديارشو حاق الله يابك الدوني دا إيو أقون كرر سيغانتا بانا وادحتالكا برنامج كا ناشي كما مغنى فيديو قاقا تسكاقار عيا آد وحيسايو برنامج كا لصع دو حاق قاقا gaaguna kama maqna haye mahad galab wanaagsan barnaamij kamig ciiso waa sax leeyahay nimcay galab wanaagsan bal ilaaha shaqadeena dhamaan meel kasta ay joogaan adduunka waxaan leenahay galab wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka galab wanaagsan iyo googa sax oo wajiga cusub galay wajiga cusub ma kan leenahay barnaamijka uu yiri markii hore sax laakiin waa wajiga cusub bug cusub wajiga cusub ayay maragtay markasta aan tusayna iyo waxyaabo cusub way su'aashu horeysa ayaan mahadow aan jecelahay inaan dadweynaha aan u gudbiyo su'aashu horeysaayna waxay tahay higaadi xurufta eriyadan waa su'aal mar walba ugu horeysa mahadow su'aashaasina waxaan ugu horeysinaa oo mudnaanta aynu sinaa waa barashada af Soomaalka ay si aad ah ay isku dul taagtaa marka su'aashaasi eriyada galabta la higaadinaa waxay kala yihiin saan saab seed saan oo waa saanta aad garanaysaan saabna waa la garanayaa oo saab waxaa la yiraahdaa waxaa ilmaha lagu unsiina waa la odhan karaa seed waa seedaha ama seeda saddexdaasi erey oo af Soomaaliga ku jira ayaa waxaynu jecelnahay inaad soo higaadisaan markaad higaadinaysaanna waxa aynu rajaynaynaa inaad u higaadisaan xuruufta dhawaaqyada af Soomaaliga dhawadayaal telefoonka shashadooda ka muuqdaa haye mahad galabta maxaad ino soo diyaartay nimcay markasta waxaad igu oran jirtay waxa soo diyaarisaa wax la yaab leh wax cabsi leh laakiin maanta waa wax la yaab leh laakiin uu ka yar duwan yahay way waxaan oran karnaa maanta waxay u badan tahay dadka bini'aadamku waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee maskaxdooda ay ka keeneen ay sameeyeen way hadaan soo qaadano ka ugu horeeya hotel ku yaala wadanka Swiss oo laga wixiyay buur dusheeda laga wixiyay haye hotelkaas gidaar male albaab male mala daaqado kiniif u dhaw ma jiro saan sawir ka arkayno waa buur dusheeda waa hotel ma aragtay qiimihiisu lagu tilmaamay 210 franc oo lacagta Swiss wadanka Swiss ama Swiss way marka hotelkani waa hotel maaragta aad u soo jiitay dalxiisayaasha laakiin aad u rayaab leh 210 faran oo lacagta waddanka ayaa maaragta habeenkii lagu gaa wuxuu dhulka ka sarreeyaa 6,463 mitir ayuu ka sarreeyaa isla salaamu alaykum halo alaykum assalaam walaal magacaaga fadlan waa muna wana magacaayo waye muna bal isku day inaad gaadin karto saddexdaas eri واصح هاي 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 نا واي هاي صاب هاي واصح هاي وا هاي وا واي وابا وكتبين سيت سيت واصح هاي ايه هاي ايه كلام هاي ده ايه تنو اصلا تايم مناي balaan u eegno inaa u saxtay yeen kare jawaabta ma soo jiraa way hay hambaliyo baan kale hada wadayaal gabadhaasi muna oo telefoonka ugu horeeyay galabtay nala soo xiriiray ay tahay way ku guuleysatay habka u higaadisay hab wanaagsan baa ahayd hab fiican oo saafi ah oo la fahmi karo aniguna haddana idinka daba higaadisho idinka qoraalkuna ay idin muuqdo waxa weeye saan sa a a wa shaqal dheer iyana saab sa
شقل دير او اه يبا سيد سا شقل دير او اي اه دا كلكا هلكاس waxaad ku baranaysaan shaqalka dheer codkiisa sida uu yahay marka la waxaan leenahay muran han baliyo waa telefoonkii ugu horeeyay soo dhacay nimcay weli ku kulay waliba gabadha ma sha Allah jawaabtiina ay si fiican ay u jawaabtay han baliya leenahay muna waa dadka nimco kulliba waa la yaab yani qofku inuu buur karo dusheeda sax kadibna uu buurtaas oo caawo saxdo robba ku dii kara وحال أوران كرام هذا دام بعد عكر تا وح لكن وقفت أنا وحال أوران كرام إسقديمي صوماي وهرنا مش نسأل إنه قم وقتي ما هذا وحهد مال يدو إحنا يهوجنين قر قر ذا وحباي نكاح حقن ترى عصا وحي كليهين عدد أبها تكنيف طن متر أيك وجراء ومركبة معركة بد حتاج أركع معهن طن كام متر وليه ما هي طن متر أو مركبة تجلس وبورتن دادا بورتن دحديده هوسته انت غارين دحديده يا ميل لغا سمي خوغو ير دادعديد اياد كنيفكي غاري سان فلي اوه هلس مكا وا كنيفكي وا حتا تيكتانكيس وا اسا اسكا عروس حتا هادنا ددكو وخيابا ادق باي جيرين تا هادان ما رغتي ان كيابانين تو كلو كيابدان با جيرتا نيمبا هوتيل كا وخيي وا فيديو غلباد هاي نيمبا هوتيل كا وخيي بيا هوستيده بدا هوستيدا يا هوستيسا ها هي افر متر بدا هوستيدا ايو ما رغتي قدي اوتيلكي ما رغتي او كوخي اوتيل صدح دبقه فيديو كان اركنا بول وا فيديو غلبا اوتيل كاس وحو كو يالا ملدا يو كو يالا ملدا ها هي وا في وا اوتيل سان صوركو اركنا ايك وا صدح دبق لبا دبق بيا هوستيد وين دبقنا بيا دوشيد وين لوادان دبق بيا هوستيد دوت كو غليان هاوينك كليا نمعي مسافد ولين قيميهم وي قاد بقاليه هاوينك كليا 900 دولار با لوو كريسنايا 900 دولار ايا لو وقف دات هينا 1500 دولار با هاوينك كليا لوو سيخنايا وا هوتيل كاس فد دخديده كو جيره وليبا بيا هوستيد كو جرا صدح دباق بك كوميه من دبال يقان با قري كرميه دبال يقان تا وها كور احسن وها داوان كرتا دمان كلونكي يو بدا غودهيغا و خي كو حيوان و خي الهي كو بيري ايا داوان كرتا صح مو ملايا دي قفينو حقا تغيو الا قف قلبي على ماين ما يعني حبل تغي تغي تانكي لفتيغي با يدان او باهن دبال با لوو تغيا مي فريد با لوو قاديا هي فريد كابا كديب دي لاغاي مايا هداي حلكا واخ كوغو دحان اديغا كاسو بخيو بدالان كرا فريد ماي فريد كاباي قاداي بدا غونتيري اي غيني وها كو دادعينيا ماركتي قلب لوو تلاغلا بلوغا صح لكن اسويدي مرايدا واخ جيمين كرايا حيوان واخ كاستا دحي كرايا ريكام كل با haddaan iska hadlo waxaan isku leeyahay reekaga markaa dagtidba deemraydan u jeefin kiraya oo markaaba wax ka saan dhici kiraya badda wax xayawaan miilay ku awray xoog waweyn oo aanana ka jira aan garanayn oo aan hadda aan garanayn su'aashay aan jecelay ma dadka inaan xusuusiyo aad baad iga raali noqon su'aashayd waxay ahayd labaad googa madobe hortiis min lama galo madobe hortiis min lama galo waa la xiraale soo jireena waa xiraali hore waxaan jecelahay dadka iyagu hadda si wada jir u daawanaya barnaamijka ee waayeel iyo waalid iyo ubad interest ugu jira inay ka tashadaan oo bal ay noos u gudbiyaan jawaabta ay ka qabaan madobe hortiis min lama galo waayahay maad galab wanaagsan ayaa leenahay mar labaad dhageystayaasha iyo daawadayaasha dhamaantood waaye telefoon baa jira ayo raali noqo salaamu alaykum wa alaykum salaam walaal magacaaga fadlan Raiso Raiso jawaabtu maxay tahay aad baan wax maayay Raiso khadkaas way noo kala go'ay ku soo celi walaalina mar labaad waaye markala cugo nasiibka maanta markii doorisay gabadh baheed imi kana waa gabadh marjinina ragga aaway waragu ma aragtay waa inay ka qayb galaan ma leenahay waa imeeshan tartan oo kala weeyaan oo aan yanimco waye waxaan leenahay ma aragtay waa inaad soo telefoonisiin oo ka jawaabtiin haday kala gambdhahay baa luqadii hooyo niga ka fiican baan leenahay dhimaa kulay hooyadu ilaa af Soomaaliga ay taqaan baa wanaagsan
geed ayaa ilmaha wax ku barbaarisa. Teeda kale waxaan dadka xasuusinaynaa toddoba su-aalood baan galabta aynu haynaa. Toddobadaasi su-aalood waxaa jirta su-aal aynu ballan u qaadnay dadweynaha. Su-aashaasi tay noqon doontana alla ayaa og, idinku garan maysaan. Su-aashaasi waxaa la rabaa inaad soo heshaan jawaabteeda. Toddobadaasi su-aal bay ka mid tahay, abaalmarin baad nad leedihiin. Bal haye, waa la qarshay, waa la qariyey. Lama garan qof walba dee two of Somali iyo two kale waa isku dayi karaa. Dee waxaan rajeynaynaa inay ku guuleystaan. Haweeney rag ba waa isugu mid barnaamijka. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, mid un bay ku dhacaysaa. Hadda mid baaba dhacday, mid labaad baa haddan soconaa. Shan su-aaloodna way hadhay, adiguna wax badan baa idinoo haysaa. Waan rajeynayaa nimco inay maaragtay nin ku guuleysto, adiguna gabadh baa jeceshahay. Okay, waan ka soconaynaa. Fiidiyoga saddexaad ee maanta noo hayo waxa weeyaan nimcooy galab wanaagsan wuxuu hayaa. Waa arrin kaloo yaab. Haddaan kuu sheegayay hoteel buur dusheeda laga dhisay, fiidiyogii labaadna oo ahaa hoteel badda hoosteeda laga dhisay, iminkana waxaan kuu sheegayaa beer dhan oo badda hoosteeda laga qoday, laga wixiyey. Fiidiyoga saan u arkayno nin injineera oo magaciisa la yiraahdo Minis Kardan la yiraaho ayaa u fikiray beeraha si ay uga dheeraadaan xayawaankan cuna iyo wix kastoo dhibaato ku ah. Wuxuu yiri badda balgunteeda haddaan ku beerna beer ka waran. Fikirkaas ayaa la yimiday. Waayahay galabta iyo badda hay. Saan sawirka u arkayno waa beertii oo qalabkii lagu talagalay lagu sameeyey ay ku hagoogan tahay. Ay ku hagoogan tahay qurad iyo caagba waxay tahay, laakiin waa beertii iska dhan oo wax kaste ay ku beereen tamaad iyo baradhe wax kaste ayuu isagu ku macneeyey inuu ku beeray. Isagoo kala baxsanaya berigii hadduu ku beeri lahaa inay uga baahan lahay dawooyin uu kaga celiyo xayawaanka. Markaa isagu wuxuu ku leeyahay baddiibaaba maaragtay ammaan noqotay ba gudaheygii. Waa siduu ninkan sheegayo. Waaya. Markaa fikirka aada baa loo soo dhaweeyey, waa tijaabadii ugu horreeyay ninkaa wixiyey, aadna ugu guuleystay. Ninkan wuxuu ka shaqeynayaa shirkad. Waaya, waxaan wada ogsoonahay in 100,000 oo geed la beeri doono maalinta inagu soo dhow, iyadoo wacyigelin fara badan iyo dardargelinna ay golaha RTD ay iyadoo wasaaraddu aan idhaahda ee agriculture-ka ay adeegsanayso idaacadda ayaa waxaa loo ogsiinayaa dadweynaha inay ku dadaalaan beerista geedaha. Maada waxaa nu garanaynaa dee kulli waqtigii ay dadku ama waqtigii hore aan idhaahda iminka dee laga joogo kulli waa waqti casriya. Waqtigii hore waqtiga iminka waqtigii hore xaafad waliba geed baa horyaali jiray ama uu horyaali jiray ama uu ku dhex yaalay. Markaas iminka waxaad moodaa in laga ilbaxay ama ilbaxnimo loo arkay in dadka iyagu guryaha cusub hadda dhisanaya inay bilaa geed ka dhigaan. Waxaad anugu si gaara u dhalilayaa waa magaalada aan idhaahday magaalada Bekaduus ama xaafadda Bekaduus oo xaafad cusuba oo ilaa Bekatres Beka 14 joogta maanta. ねえ。
arinta cajab badan. Iminka ay dadweynuhu daawanayeen waa fiidiyo la yaab leh. Way. Qiso ayaa ku mandahan. Way. Nin baa yiri waxaan maad aragtay tartan ka dhexdiyaa moodiyaasha. Way. Tartanka muxuu noqon doonaa saan fiidiyo ka arkaynay inay cunaan hal hab. Sax. Telefoonkan balan aan soo dhaweeyaa. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. waan ku soo dhaweynayaa aamin axmed cali waxaanu sheegnay madoobe hortiis min lama galo madaxa weyaan madaxa hadda ilaahay ma garanaya madaxa waayahay aad baad umaadsan tahay maama waa hooyo ka mid a hooyooyinka barnaamijka sida aadka ula xidhan ilaa muddadaas aa u socdo kolley codka waa isbaranayaan codadkayaga ayaa isbartay hambal iyo hambal iyo baan kaleahay waa ay ku guuleysatay waa hooyo uga faaidaysaa in badan bay sugtaa ilaa inta laga soo jawaabay ilaa inta lagu guuleysanayo marka lagu guuldareysto ayaa iyadu ay mararka qaar soo gashaa hadda uu khadka u suuragalo waa madaxa hambal iyo baan kaleahay hooye aamin axmed su-aasheeda saddexaad baan sida dhaqsaa u badan inay falaaqeyn bay noo hadhaye ayaan u gudbinayaa waxay tahayna nin qaawani qayli googaa nin qaawani qayli waayahay mahad aan kuu soo jeesto marka ana waxaan leeyahay galab wanaagsan ba hooyo kaleahay hambal yaa kaleahay waa weji cusub ayaad maaragtay maanta aad ku soo furtay oo nasiibna u yeelatay inaad garatid waay kolleyba maroodigu hay waa xayawaan aada u weyn aada cajaa'ib badan buu leeyahay nimcoy sax laakiin uma malaynaysid ama qof ma soo dhiganaya meesha in tartan maroodiyaalinta la waxeeyo xabxab ku baratamaya sida bini aadamka o kale u boobaya garanaya dad fara badan baan filaya ina maanta ugu horeysa aragtida maroodi xabxab cunaya waa yaab oo anigu kow ka ahay hay kolleyba hadday sheeke imika noqon lahayd dad badan way isweydiin lahayd laakiin markay macal fiidiyoga arkeen ayay marata dad badan ay marata kala yaabayaan sax maroodigan ninkan wuxuu ujeedo uga lahaa in uu maaragtay maroodigan tijaabiya horta marka hore inta daqiiqadood xabxabka ku cunayo hay laba in uu tijaabiyo inay tartami karaan waxdoodu ay isku hanaaqeyn wuxuu ninkaas soo saaray khisiltaagii ama natiijadii in maad aragtay maroodigu uu hanaaqi karin xitaa uu isku diray soo sheegayaan dadka wax qora waxay leeyihiin xabad xabxabxa ayuu maaragtay intuu u dhexdhigay ayuu maaragtay labadii maroodigu isku soo dhaweeyey mid baa ka hor qaatay kii kale uu ka noqday balmahadow aan kaa dhex galay maroodigu waa adarkasaa waa abuurkaasi aadka u culis ka waran haddii sida riyaha riyaha marka xaafadda la joogo waa istiraan tageysala iyo taageysa lahayn ma kala hadhaan wax yar hadaad u dhigsid wax yar hadaad waas ku laayaan soo ma iyadaa ilmahaygaba ku dilaysaa marka way fudud yihiin da iyagu laakiin maroodigu haddii ay sidaa ka dhex dhici lahayd waa dhib weyn dhulka ayaa dee run ahaantay garan maayo waxay dhici lahaabe haye maamaha tiraada laba maroodaad way islaayaan hay cawska ka hooseeya baa baaba waa sidii oo kale nimcay waayahay kolleyba malaha dee awoodda intaa legu ilaahay siiyey jirkiisa sax ayuu ilaahay haddana ugu daaqay dulqaad xoog weyn dadka bini aadamkaba ah markaad u fiirsato qofba qofku ka itaal naqan yahay ayuu dhamac badanya ka buuq badan yahay kolle waad aragtaan filayaa daawadayaal su-aasha ayaan dib u xasuusin mahadow
dadka qaar waxa jira wali aan la jaan qaadin barash akhriska af Soomaalka dadka qaar aanan arag aan haysan ba jira marka maqalka haya nin qaawani qayli waleri nin qaawani qayli wuxu matalay sawirkaasi ayaad ino soo sheegi doontaan telefoonkuna waydi banaayay arrintaas nimcooy la yaabay gelisay dad farabadan xitaa waxa la yiri tartanka waxa lagu daawanayay lacag qofkiiba uu bixinayay $100 $100 ninkaas fikirkaas uu ku dhashay uu habeen kaliya arrintaana maaragtay ku kacay laakiin wuxuu ka lacagaystay lacag la yaab la yiri dalkaasi balino sheek waa dalkii waa mareykanka la yiri way laakiin ninkani maaragtay ujeedadiisu ma ahayn ba markii hore bas waxay u ahayd oo tijaabo laakiin waxa la yiri tijaabada ninkii waxay u keentay lacag farabadan iyo in rag badan oo xagga maaragtay cilmiga xayawaanka ay kasii baaraan ba arrintan wax badan oo maroodiga la aragti gaar ah ayuu arkaa haa jaamacadda dhan ba maaragtay baaritaanka ku waxayna la yiri tartankii daraadeed wixii ka dhacay meeshaas waayahay nin qaawani qayli bay dadku u tartamayaan cid garanaysa ay ma jirto su-aasha ay noqon doonto taa abaalmarinta leh iyadoo 7 su-aaloodna ay galabta u diyaar yihiin in dadweynuhu haddii waqti weynu aasmaxa weeye dadweynuhu kasoo qayb galaan oo ka jawaab bixiyaan mahad haddaan ku soo hor noqdo geedihii hay ninkii maaragtay ku beeray badda hoosteeda geedaha waxaa soo hadal qaaday waddankeena maaragtay gaar ahaan degmada Bekaduus inaad maaragtay soo hadal qaaday Bekaduus oo keliya maahin waddanka oo dhan geeduhu horta waa nolosha weeyaan dowlad ma beerto geedo ee shicib baa beera waana dhaqan waxaan aabayaashiina iyo odayaashii hore way jeclaayeen geedaha laakiin waxaa habboon in xitaa iskoolada lagu diro macalimiinta dhigaya iskoolada inay baraan geedaha ahmiyadda uu leeyahay hadday maaragtay imtixaanada ay ku keenaan xitaa maaragtay ama casharka dhexdeeda ay ku keenaan tagis ama nas ku tusaya geedaha ambartooda uu leeyahay nolosha uu leeyahay oksijiinka dhan aan qaadanayna nooca geedka laga helaa aqal iminka bilaa geeda oksijiinka ku yaraada waayo neeftan aan tuurayna la yidhaaho oxid carbon la yidhaaho carbonka geedku u nuugaa oksijiinkan anaanku aan maaragtay aan nuugayna aan u baahanahayna geedkaas soo tafa waxaan isku nahay contraire geedkii iyo bini aadamku waxay isku yihiin cagsi isku yihiin isku soo horjeed waxaad ku tixgelinaysaa dadweynaha guryaha dhexdeeda lagu beerto xitaa beerista geedaha sababtoo aqalka geedu ku dhex beeran yahay waa aqal oksijiin badan leh wuxuu soo tufayaa oksijiin badan kuliba dumar haddaynu nahay dee hawsha ayay dumarku qaarkood iska nacaan dumar iyo ragba gaar ahaan raggaan ayaan ku boorin lahaa xoog asalaamu calaykum walaal magacaaga fadlan fadmo guuleed jawaabtu maxay noqon carabka waa yahay balaanu eegna ma hadal jawaabtaas weynaa inaakiin maanta tartanku bal waan eegaynaa waa qalad carabka ma aha waxaan leeyahay waad garsi garsooday waad garan weyday bal haddana inaan isku daydo ayaan rajaynayaa dadka iyagu aanan maqlayn jawaabta ay ka bixisay walaasheen waan xasuusinaynaa si aadnad fursada ayna kaaga khasaarin oo isla jawaabtii qaldanayd uun aadan bixin carabka waa jawaab qaldan marka loo eego nin qaawani qayli su-aal kastaa lxidhaalaha ma hadow muxun bay matashaa su-aal aan macno lahayn maba jirto su-aal weliba sawir baa ka dambeeya inaad u fikirtana ay tahay garaan gerbi kalulata waa hal xidhaalaha keliya ay dadku aadka u xasuusan yihiin gaar ahaan dadkii iyagu dee fursada u helayba in waalididood ay dee u sheeg sheegaan marka marka loo fiirsado garaan gebi kalulata waxay noqotay hilqada hilqadana haweenku waxay ku xidhaan dee waa dhegta sooma giraantana waad aragtay oo sideer hilqad u samaysan tahay ayay giraantuna u samaysan tahay giraanteer caruurtu riixaan marka gebigiina waxaa laga dhigay dhegtii bal u fiirso giraan gebi kalulata kulliba afka hooya runtii aad buu maaragtay cajiib u yahay nimcoy sax telefoonka asalaamu calaykum marka hore asalaamu calaykum marka xiga magacaaga suleymaan jawaabtu maxay noqon maxay noqon igu celi mar kale nin qaawani jii qabuuri ku celi mar labaad suleymaanow
hambal yaan ku leenahay waa ninkii ugu horeeyay soo telefoonya tahay ee galabsa galab wanaagsan ku soo dhawow mar labaad nagu celi su'aal jawaabta mahadsine suleymaan waayo codkiisa telefishinka ayuu la socdaa sidaas ayaa ay nidhaahda aynu usoo gaadhin ama codkiisa loo fahmin bal hortaan u eegno kadib wax baanu sheegi doonaa waa qalad nin qaawan maaha deja waxaa yaalaba nin qaawani qayli sawirka uu muujinayo ayaa la doonayaa in la sheego waxaan dadweynaha ogeysinaynaa daawadayaal markaad khadka telefoonka aad soo galaysaan fadlan uma baahnid inaad telefishinka aad dib u dhegeysato si dadka kalena ay ugu raaxaystaan ka qaybgalkaaga kana faa'iidaystaan waxaad anaada soo jibinayso waxaa wanaagsan inaad iska xidho si raadiyoga kale dad baa raadiyoga iskaa ka fura si codkooga dhegeystaan telefoonkana sidoo kale celiska barnaamijka ayaa mid aad loo boga ah oo habeen iyo subaxba ku walaama markaas haddana youtubekana waad lagala socon karaa soo maamahado uma baahnidba kulliba maad aragtay halka youtubekana qaybsanba oo de aan geliya barnaamijkan dadweynuhu way kala socon karaan xitaa youtubeka taa waxaa raacsan in maad aragtay sid webka irtideeda life ay uga daawan karayaan dadka dibadda jooga barnaamijkan iyo dhammaan barnaamijyaasha ka baxa golaha raadiyoga iyo telefishanka jibuuti inay ka daawan karayaan sid webka irtideeda youtubekana dhammaan wixii barnaamij ka baxa oo dhan rediifkiisa ay dib u dhegeysan karayaan ay dib uga daawan karayaan rtd jibuuti intay youtube ku qoraan way ka heli karayaan mahad mahadsinid bal maxaa kula nooysaa galabta galabta waxaan arrin la yaablan hay waxaan oran karaa maad aragtay waa mucjiso rabbaaniya rabbaaniya nin reer urduna magiciisa la yidhaaho muctasim abu maxfuud da-diisu ay tahay 23 jir jaamacad ka gaaray heer sare kuna ma aragtay aad uga talex tegay cilmiga injineernimada xagga barnaamijta xagga barnaamijta ninkaas wuxuu waxeeyey inuu alufo sankiisa isagoo adeegsanaya inuu ku alufo kombyuterkiisa kitaab buug dhan oo ka kooban 160 baash safxadood ka kooban uu ugu magac daray maad aragtay aragtida dheer ugu magac daray ninkaas wuxuu yiri yaraantaydii bay maaragtay ku dhacay buu yiri xanuunkan maaragtay awoodda qofka maskaxda ka qaada marka xagga maskaxda ayaan maad aragtay ninkaasi sawirkiisii waan jeclaa in aan tusno lakiin xagga farsamada daraaddeed ayaa maaragtay sawirku noosa wixii kari waayey waan ka cudur daaranaynaa sidaa daraaddeed ninkaas dhibta asalaamu calaykum asalaamu calaykum wacalaykum assalaam magacaaga wais jawaabta maxay tahay waayahay wiilkan kulliba jawaabta waan ka sugaynaa waa wiil yar bago saan u filayo maad galabta wiilasha oo tirsanaysa aye bal maxay noqon jawaabtaas waxaan leeyahay waa qalad jawaabtaasi waan ka xumahay aad baan uga xumahay sax galab wanaagsan baan ku leenahay mar labaad kasoo noqon leenahay ka cajisin kulliba wiilkan alifay kitaabkan buugaas waa urdun buu dhashaa majoqdani wadanka la yiraaho waxa uu ka alufay baa la yidhi 1,700,000 buug naqra ay yirahin ama sanka markuu tataabsanayay markuu dhegdheg siinayay 1,700,000 goor ayuu maad aragtay ayuu maad aragtay adeegsaday oo sankiisa ku wixiyey waa laisweydiiyaa muxuu sanka ugu waxeeyey gacmihiisa ma waxayn karaya waxba gacmihiisu ma badqabaan way baktiyeen lugihiisu way baktiyeen waa uu maaragtay amri ilaahi uu ku dhashay laakiin taas kamay dhigin in maad aragtay uu ka faraysto maskaxdiisu shaqaynaysaa marka ninkaa wuxuu alufay kitaab dhan oo buugaa dhan ee maaragtay taas waxay kutusaysaa barnaamijka madaxweynuhu imika noo wado oo ah dadkan maaragtay hantida gaarka baahida gaarka leh in maaragtay si gaara loo garab joogsado bulshadu ay joogsato ajoos dhan baa loo waxeeyey jabuuti arrinta aad baan maaragtay ugu hambalyanayaa dhammaan shicibka reer jabuuti oo dhan iyo madaxweynaha si gaara taas waxay keenaysaa nimcooy dad fara badan oo maaragtay maskax uu ilaahay siiyey oo reer jabuutiya telefoonka asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi walaal magacaaga fadlan magacaagu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu
magacaygu waa maxamed xuseen balaa walaal. Waaye jawaabtu maxay tahay? Walaal jawaabtu maxay war tahay bal igu soo celi. Nin qaawani qayli. Nin qaawan qayli. Ha. Waxaan u maleeyay walaal codka. Codka waaye. Gabadha walaasheen codka ayay kaga jawaabtay. Balaan u eegna inuu sax tahay yeen kale. Waaye waan u eegnaa. Suwina. Guuxa yareenka. Qalad bay noqotay, waan ka xumahay. Kulliba jawaabtan waxaan u malayaa waxay noqon doontaa malaha jawaabtii lagu guuleysanayay. ay ku jirtay khibrada ninka imika uu alifay kitaabka dad fara badan oo waxa laga helaya bulshadeena maaragtay noocaaya sida daraadeed ajonskan loo wixiyey ee laga yiri isa soo diiwaangeliya wax kastood haysiina keena arrintaas maaragtay aad buu ugu mahadsanyahay madaxweynuhu marka waa arrin la yaab leh nicay dadkeena ha ugu dambeysa waxaan leenahay horta ninka wiilka ay raastay xilaatay jirka hambal ayaa leenahay iyo dhammaan qof walba oo maaragtay adduunkan aan ku noolahay ilaahay maba abuurin qof aanan waxba tirin ma abuurin oo horeba soomaalidu tiri madax bini aadan khasaare ma leh bal taa u dambeysa inoo sheeg waqtigiina hakadka waynugu hayaa kulliba nimcay haddaan dhahno maanta oo dhan galab wanaagsan kama baxayno waxaan leenahay waxaan ku dambeynaynaa un haddaad maaragtay aad dhibaato ka qabtid hurda la-aan dad waxaa jira nimcay horey u seexanabeeg dadkaas waxaa la baaray sababaha maaragtay keena laakiin waxyaaba fudfudud waxaa jira nimcoy maaragtay aana isticmaalnaba saacad walba keeni karta inaad habeenkii horey aad u seexan weydid waxaa kamid a internetka oo waxaa la yidhi intaad seexan saacad ka hor waa inaad connectionga aad ka baxdid dadka qaarkoodna ku seexdaanba facebooka iyo iyagoo daawanaya ama youtubeka hadda imika facebook waaba la dhaafay saacad ka hor adayga garanaya taa internetka saacad ka hor hurdada kala baxay ninku inta aanad seexan caafimaad ahaan hurdadaada xitaa macaankeyga inaa iska xidhid wey laba shaaxa cabbi baa la yidhi saacad ka hor hurdada iyo dawo taa doctoradaa kulliba iga garan laakiin siday leeyihiin dawo hurdada iyo adiga waa inayna dhexayso iyo dawada cunitaankeygu saacad dawada markaa la seexanaya oon laliqaya lagu seexanaya iyadana hurdadii kaa laqdaa bay lahayn waxay kale sheegeen maad aragtay casarkii afarta wixii ka dambeysa galab wanaagsan xilligu soo galo dadweynaha u sheegnaa afarta galabnimo xilliga uu soo galo galab wanaagsan ha seexanina leenahay haddaad seexatiin wuxuu keenayaa bilaa hurdo habeenkii xanuunna uu ku keenayaa laseeska xilliga laleeyahay waa xilliga labada iyo ilaa saddexda ayaa lagu talagalay siday culimmadu yidhahdeen laakiin haddaad afarta wixii ka dambe aad seexato galab wanaagsan daawada kulley doqon baa seexata la yidhaha galabtii kulli soomaalidu maaragtay aad buu mamaaday diiniyana rasuulku ku hadlay calayhi salaatu wasalaam oo hurdada salaada casar dabadeed maba fiicnaba maxaa kaloo intaasaad kusoo gubgan sooma ha kulli intaan baan shicib weynahan ka waran lahaa maaragtay maanta intaa galab wanaagsan aan ugu joogto laakiin looma kala ragayo waa noo maaragtay iyo galab dhaaf kasta ayaa ay la socdaan barnaamijka mahadow su-aashii saddexaad oo aada soo garan weydeen waxay noo socon doontaa ilaa maalinta arbacada oo kulankeega dambe ay ku beegan yahay au ku beegan yahay waxaa barnaamijkan idiin aad ahayn si wada jira waa mahad cabdi rooble iyo nimco faarax cadaawe daawadayaal meel kastoo waad joogtaan waa idinka mahad celinaynaa sida ballaaran eed ula socotaan barnaamijka xag internet iyo xag kaleetaba intaa dib hawadaan ugu kulmi doono waxaad in leenaa sidaasii nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiisa leh